السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ولله سوماليين ميل كستها جوكتان وانيقو أهمعني شريف فيديو غان وحي نوغاهد لينا مهيمة دا اي ليه دهي لوقات داف سوماليغا إيا سامين تا اي كولي دهي وحبرشة دا عرور تاذا ماركو هره سبسكرايب ساعد جنال كان سياد اوه شو فيديو كستا وان سوغلين وقت كستا لانا وذاك ولله كالي سي يوم نوغفا ايديستان كومنتنا ساح ونلا وذاك فكر دهذا waa maxay sababta loo yiraahdo luqadda hooyo sababta koobaad ee loo yiraahdo luqadda hooyo waa xiriirka xoogan ee ka dhaxeeya hooyada oo ah daryeelaha koobaad ee dhallaanka iyo barashada astaamaha asalka ah ee lagu dabaqo luqad hooyadu waxay ka dhistaa dhallaanka waxyaabaha asaasiga u ah noloshooda ayadoo siinaysa jacayl fara badan hubinaysana amaankooda hooyada waa macallinka kaliya ee ka samata bixiya ubadka marxaladooda koobaad ee waxbarasho boqolkiiba konton waxbarashada caruurta waxay ka imaataa hooyada luqadda hooyo waxaa lagu sifeeyaa inay kobciso maskaxda ayna isku xirto shucuurta iyo xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo canugeeda ka hor inta aysan dhalan caruurta waa goorta ay uurka hooyadood ku jiraani waxay dhegaystaan dhawaqyada ku hareereysan khaasatan dhawaqa hooyada sida lagu xaqiijiyey daraasado badan oo la sameeyey uurjiifka wuxuu si rasmi ah u bartaa dhawaaqyada codka ee luqadda hooyada waana sababtaas sababta luqadda lagugu soo barbaariyey ay u tahay qayb weyn oo ka mid ah noloshaada saameyn weynna ku leh xiriirka kaala dhexeeya diintaada reerkaaga ehelkaaga bulshada kale iyo adduunka oo idil waddamada qaar sida Kenya, Hindiya, Singapore iyo South Africa iyo kuwa kale oo badan oo Afrikaan iyo Aasiyaan isugu jira luqadda hooyo waxay u yaqaanaan qoomiyad tusaale ahaan qofka South Africanka ah ee ku hadla qoosaha qoomiyadiisu waa qoose qofka Suuligu ku hadlana qoomiyadiisu waa Suulu waddanka Canada luqadda hooyo waxay u yaqaanaan luqadda guriga looga hadlo ama qofka si fiican ugu hadlo ama yuusan ugu hadlin qofka ma yeelan karaa laba luuqadood oo hooyo haa cilmi baaris badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ay macquul tahay in qofka uu yeesho laba luuqadood oo hooyo tusaale ahaan haddii hooyada iyo aabaha ay ka kala yimaadeen laba waddan oo looga hadlo laba luuqadood oo kala duwan canugaasina labadaas luuqadood lagula hadlo saasna uu ku soo koro canugaasi wuxuu baranayaa labadaas luuqadood si dabiici ah asagoon buug iyo qalintoona u qaadan waa maxay faa'iidooyinka luuqadda hooyo luuqadda hooyo waxay inoo sahashaa inaan la xiriirro dadka kale markii aan ku hadalno luuqad gaar ah waxay inoo dhoweynaysaa meel gaar ah ama dad gaar ah tusaale ahaan haddii aan ku hadlo af soomaaliga waxay ii dhoweynaysaa soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed sidoo kale dareenka lahaansho luuqad waa as-aaska lagu kala saaro innaga iyo dadka kale caruurta ku hadasha luuqadooda hooyo waxaa ahmiyad la yeesha dhaqankooda xirfadaha ay horey ugu soo barteen luuqadooda hooyo uma baahna in la baro mar dambe afka hooyo wuxuu door weyn ka ciyaaraa horumarinta shakhsiyadda midda bulsho iyo midda dhaqanka caruurta as-aasada ku leh luuqadooda hooyo badanaa waxay muujiyaan faham qoto dheer oo naftooda ah iyo booskooda bulshada dhexdeeda ayagoo dareensan samaqab iyo kalsooni dheeraada taas oo saameynaysa dhan kasta oo ka mid a noloshooda khaasatan inay guulo ka soo hooyaan waxbarashadooda luuqadda hooyo waa luuqadda keliya ee shaqsiga uu ku muujin karo shucuurtiisa saxda ah sababtoo ah luuqaddiisa hooyo waa qayb ka mid a shaqsiyaddiisa sidoo kale oraahda shucuurta ah way adag tahay in lagu turjumo luuqad kale ayadoo macnaha shucuureed uusan isbedelaynin caruurta ku hadasha labada luuqadood marka ay weynaadaan heerkooda dhaqan dhaqaale wuxuu noqonayaa mid aad u sarreeya waxayna qaadanayaan mushaar ka sarreeya kuwa ku hadla halka luuqad kambaniyaasha ugu caansan adduunka waxay jecel yihiin inay shaqaalaysiiyaan dadka ku hadla luuqadaha badan sababta ugu weyn waa iskaashiga sii kordhaya ee ka dhexeeya ummadaha adduunka
iyo isbeddelka weyn ee uu keenay internetka. Sidoo kale, asaaska afka hooyo wuxuu ku qalabeeyaa carruurta xirfadaha ay u baahan yihiin si ay u bartaan luqada dheeraada, taas oo u ogolaanaysa in carruurta ay isticmaalaan fahamkooda qaab dhismeedka luqadda oo ay ku soo barteen luqaddooda hooyo. Waa ayaan darro in waalidiinta qaar ay si qaldan u aaminaan in ay wanaagsan tahay in ay carruurta kula hadlaan luqadda ay wax ku bartaan marka la joogo iskoolka, taas oo badanaa keenta in carruurta aysan si fiican ugu hadlin afkooda hooyo. Luqado badan ayaa lumay, kuwa kalena way daba joogaan. Meel kasta waxaa wax lagu baranayaa luqado qalaad, sidaa darteed cid ahmiyad gaara siinaysa luqadda hooyo ma laha, taas ayaana keenaysa in luqadda hooyo ay lunto, dhaqanka, suugaanta iyo sooyaalkana ay la baaba'aan. Waa arrin aan u cuntamaynin qof kasta oo Soomaali ah, sababtoo ah af qalaad aqoon ma aha, ee waa qofba intuu eebba geeshaa. Saameyn intee le'eg ayay ku leedahay luqadda hooyo waxbarashada carruurta? Waxaa lagu ogaaday cilmi baaris badan oo la sameeyey afka hooyo oo si wanaagsan loogu hadlo inay u horseedeyso carruurta fahmad xagga manhajka ah iyo aragti dheer. Marka carruurtu ay bartaan naxwaha afkooda hooyo, waxay u noqotaa asaaska ay ku baran lahaayeen luuqado kale. Waxaa korodha kalsoonida ay ku qabaan naftooda, iskoolkoodana way ku raaxaystaan, sababtoo ah waalidkoodu wuu caawin karaa maadaama ay haystaan luuqad ay isku fahmi karaan. Carruurta ku hadasha luuqadooda hooyo waxay wax u fahmaan, waxna u bartaan si fiican oo dhaqso leh, wayna adag tahay in ay waxbarashadoodu dib u dhac ku yimaado. Waddamada iskandinaviyaanka ah sida Sweden, Denmark iyo Norway waxay ka falceliyeen arrinka ah in haddii canuga uu ku wanaagsan yahay afkiisa hooyo, waxbarashadiisu ay wanaagsanaanayso. Sidaa darteed, dhammaan carruurta waddamadaas af Soomaaliga waxaa lagu baraa iskoolka, oo waxaa u jooga macallimiin Soomaaliya oo baraya afkooda hooyo. Laakiin waalidiinta carruurtaas intooda badani af Soomaaliga ahmiyad ma siiyaan, carruurtana halkaas ayay ka soo dabqaataan, taas oo keentay in ay ka faa'iidaysan waayaan fursaddan dahabiga ah. Ku hadalka laba luuqadood ama ka badan waxay faa'iido weyn u leedahay geeddi-socodka garashada. Maskaxduna waxay u shaqaynaysaa si ka duwan kuwa ku hadla halka luuqad, taas oo keenaysa garasho dheeraada iyo caqli badan. Ku hadalka luuqadda hooyo waxay hagaajisaa maskaxda, adoo ku qasbaya maskaxda inay aqoonsato macnaha, ayna kula xiriirta dadka kale nidaamyo luuqadeed oo kala duwan. Xirfadda luuqadda hooyo waxay sare u qaadaysaa awoodda gorgortanka macnaha ee howlaha kale iyo xallinta dhibaatooyinka. Daraasad ay samaysay jaamacad ku taalla waddanka Maraykanka oo la yiraahdo Pennsylvania State University waxaa lagu ogaaday carruurta ku hadasha luuqadooda hooyo inay keenaan imtixaankooda buundooyin ka sarreeya carruurta aan ku hadlin luuqadooda hooyo, gaar ahaan maadooyinka xisaabta, akhrinta qoraalada iyo erabixinta. Waxaa kaloo lagu ogaaday daraasadan in dadka ku hadla luuqadaha badan ay galaan qaladaad ka yar kuwa ku hadla halka luuqad marka la qaadayo imtixaanaadka darawalnimada, sababtoo ah dadkan way shaqo badan yihiin maadaama ay awood u leeyihiin inay si fudud isugu bedbedelaan nidaamyo iyo dhismayaal luuqadeed oo kala duwan. Sidoo kale, dadkani maskaxdoodu way ka caafimaad badan tahay kuwa ku hadla halka luuqad, sidaa darteed uma badna inay ku dhacaan cudurrada maskaxda sida illowshaha. Waa maxay caqabadaha ka hor istaagan carruurta inay bartaan luuqadooda hooyo? Caqabada koowaad waa carruurta oo aan fursad loo siinin ay ku bartaan luuqadooda hooyo, sababtoo ah waalidiinta qaar waxay doonayaan inay bartaan luuqadaha waddamada ay ku nool yihiin. Sidaa darteed, iyaga ayaaba kula hadlaya carruurta luuqadaha qalaad. Sidoo kale, carruurta marka ay ugu hadlaan si wanaagsan luuqado kale, waxaa soo gala kibir iyo isla weyni, taas oo keenta inay lumiyaan xushmaddii ay u hayeen luuqadda waalidkood. Ugu dambeyn, waalid, bal isweydii haddii carruurtaadu aysan garanaynin luuqadooda hooyo, siday ku fahmayaan aftiyaashood? Siday ku fahmayaan adeeradood?
سيدي كو فهميان قرابه دودة سيدي كو فهميان صومالي اويدل سيدي كو فهميان لغان كود سيدي كو فهميان سويال كبلشدين سيدي كو فهميان عدا ايهين صومالي نمدو واسين جيد مقورانا سيادر تيد وإن إنو هبينو إن عرورتين إنو إيقران إيان لوغة دودو هويو سي إيسين جيد دودو وليد أتاقناتو لوغة دو هويو وحي كم التهاي أقون سيجينا شخصي أهانيت أو وحي نوصو لوين إيسا داد كينا دال كينا لغن كينا إيو دين تينا وانا سببتا سببتا أنو قتل مامنو لوغة دا حكالي لوغة دا شخشي تاس وحي كتسون إيسا إن لو قدادو إي كو تهي سوكي سيدو كالي دالك خار مركا إي دونيان إني إرادان أراحن وحي كو هاللان لو قدش الشي سببتوا وحي دونيان إني إسكاد إيريان حمان تاس إي شيغيان لو قد هويو واد حالك دالان كين سيا درتي واجب أيا كسارن والدك إني أقود بيان عرورتود مركي أدلاهد ليسا عنو قاقا إن لها كايد عدي و كره الله يا أرافضت. مرك هربر. ما قاعد على أبته. أو تسي شيءا. عدي و كده واقع ما جيس. كلا هذا. ما قاعد عمنها جرك. مرك. انتظر. يوحى لمذا. ولجا هذا يعن. إن أشى كي سعرت هذا. حل جيفك. وجو يران. أغشى كي هالشيكو. هبين كستا. فضلا لو ذاك ولا لها كلاسي يغنوا قفا إليستان وما تسنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.